قدومي ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya kulmiye Axmed Cabdi Dheere iyo wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada Marwahinda Jaamac Xirsigaani oo safar ay ugu kuurgalayeen samee socodka diiwaangelinta codbixiyaasha ku maray gobolada Sool iyo Sanaag ayaa soo gaaray degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Wafdigan ayaa markii ay soo gaareen degmada Garadag waxay soo kormeereen sida habsami socodka ay u socoto diiwaangelintu iyagoo dhammaanba tagay goobaha degmada Garadag ee ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha. Markii ay kormeerkooda soo idleysteen wafdigan ayay warbaahinta la hadleen waxayna dhaheen sida tan waxa ilaahay mahadiya intii aanu maraynay diiwaangelinta goboladii hore ee aanu ka soo dhamaadeen Awdal iyo Maroodijeex iyo Saaxil inay nimanka ku guda jiro gobolka Togdheer iyo degmooyinka kale ee la raaciyay ee Sanaag oo hadda aanu marayno degmadii Garadag inta aanu soconay ilaa Togdheer inaanan wax dhibaato ah oo sida loo sheego oo dhab haba yaraatee aanu arag meel walba ay sida uga socoto diiwaangelintii ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa sida nabadgelyada ay u socoto in gobolada dhan ay noogu dhamaato reer Garadag waxaan leenahay iyo gobolka Togdheer dhammaantood ay ka socoto diiwaangelintu waanu ku celcelinaynaa maalin iyo habeen inay isdiiwaangelisaan oo dadka aad loo abaabulo ay isdiiwaangelisaan baanu ku gubaabinaynaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxaan u mahadnaqaynaa komishanka qaranka oo si fiican u shaqaynaya oo sida ay u dadaalayaan goob aanu aragnay oo xidhan ay yar tahay dhammaantood iyo dhalinyarada jaamacadaha ku jira ka shaqaynaya iyaguna mahad bay leeyihiin warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Garadag.